madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka furay magaalada Kismaayo shirka isku xirka howlaha lamaha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda oo 3 bilood mar la qabto. Agaasimaha guud ee hay-adaha socdaalka jinsiyadda Cabdiqaadir Cilmi Cali oo ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay ulajeedada shirkan ayaa Xuseen shirkan uu yahay shir 3 bilood mar la qabto, islamarkaana diiradda lagu saaro dhegeysiga talooyinka hay-adaha shaqo wadaaga la ah hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda waxqabadka. Arrintaas anagu ka anbaqaadeyna, waxaan kaloon hirgelinay xafiis la yiraahdo xafiiska cabashadu. Dabcan muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanib dalka imaaneysa ee cabashadooda ay kusoo gudbin karaan. Xafiiskan wuxuu shaqeeyaa habeen iyo maalin. Waxaa ka howlgala shaqaalo loo diyaariyey inay cabashooyinkaas ay muwaadiniinta iyo ajaanibta soo cabanaya ay kala shaqeeyaan si ugu qurux badan ay ku xaliyaan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shirkan furay ayaa bogaadiyey in shirkan lagu qabto magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in adeega baasaboorka laga soo bilaabay 1 degmo imikana hay-adda ka howlgasho inta badan degmooyinka dalka, taas oo fududeysay in adeega loo dhaweeyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala sugan degmooyinka uu ka kooban yahay dalka. Munaasabadan beertan kulahaa waa kooban tahay oo waa furitaan. Sidaad arkeysaan, ajendaha la diyaariyo 6 qodob ka kooban waa ajenda aad iyo aad u muhiima. Muddo 3 maalmoodna la rabo in la faguro warbixinta waxqabadka 3 bilood ee hay-adda ee lasoo dhaafay, caqabadaha haysta hay-adda ee kala duwan, wadashaqeynta hay-adaha dowliga iyo hay-addan oo shaqo wadaaga, dhammaystirka tirakoobka ajaaniibta dalka joogta iyo qulqulka muhaajiriinta 3 bilood oo lasoo dhaafay, qorshaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee 3 bil ee soo socota, dhegeysiga tala soo joodinta khubarada shirkan kasoo qayb gashay iyo martida kale, waa ajenda runtii aad iyo aad u muhiim ah loona baahan yahay. Abshir Cabdi Abshiraysi, Urban City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.